aynu ku bilownay ee warbixinteenna waxaynu ku jalleeci doonaa isla markaasina maanta aynu ku eegaynaa laandaroofallada iyo laangaruusalladu. Inta badan dalkaasi Australia gaadiidka kala duwan ee ka baxa waxaa ka mid a xilliyaday taraaga u baxayaan laangaruusallada iyo laandaroofallada oo inta badan la yidhaahdo waxay leeyihiin 4W afarta taayir ee qiimaha badan. Waa gaadiidka had iyo jeer sida fudud uga tallaabi kara inta badan goobaha dhiirida ah iyo goobaha ciiddu ay markaasi fadhido. Dadkan taraag ee inta badan saarin gaadiidkaasi waxay yihiin qaar markaasi tabcaana oo taraag dheer oo dhowr caanamaal ah ayay markaasi soo galeen. Niyad ahaan way u daalan yihiin, qalbiga way ka daalan yihiin, waayo waxay ka soo gudbeen dhul markaasi rafa oo markaasi ay adag tahay in markaasi rakaab lagu maro dhinaca gaadiidka dhulka ah. balse laandaroofalladan qaaliga ah waxay ka markaasi tayo fiican yihiin laandaroofallada ay markaasi isticmaalaan iyo laangaruusallada ay isticmaalaan xildhibaanadu, waayo nimankan xildhibaanada inta badan ma qaadaan dadka masaakiinta ah oo uma naxariistaan. balse dhinaca naxariista waxaa ka naxariis badan oo ka xagga bini'aadantinimada eega darawaliinta kala duwan ee markaasi rakaabkaasi laandaroofallada wada. iminka waxay ku howlan yihiin sidii ay dhiirada uga bixin lahaayeen gaadiidkaasi sangeer kale. waxay waddada dhexdeeda u goglayaan qoryo markaasi lagaga saarayo dhiirida. nimankaasi darawalladii waxay yihiin qaar xarfaana oo markaasi gaadiidku hadduu ka jabo isla markaba samaysanaya. taa waxaa ka sii daran in markaasi khibrad dheeraada ay u leeyihiin gaadiidka ay fuushan yihiin ay markaasi rakaabka ay ku wadaan, waxaanay aqoon durugsan u leeyihiin gaadhigaasi laandaroofallada iyo laangaruusalladu goobaha ay cilladu markaasi kaga iman karto oo marka si fududba ay u fahmi karaan. warbixinteenan kooban aynu markaasi ku eegaynay gaadiidkaasi laandaroofallada iyo laangaruusallada oo tayadoodu aada u fiican tahay isla markaasi la dalkaasi Australia aada loogu safro iyadoo lagaga safrayo dalkaasi isla markaasina loogu safrayo dalalka la jaarka ah, inahaasi ayaynu ku soo gabangabayn doonaa. isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta iyo soo diyaarintuba waa aniga oo ah Mr. Yuba Akhyaar. isma dhaafno.